munaasabad dano lagu soo bandhigay tayada macadka ansar oo lagu bartay cilmiga islaamka qaybiisa kala duwan oo sanad ka hor laga hirgeliyay xirada ifo ayaa waxa ka soo qayb galay culimada diinta arday hoggaanka xirada iyo bulshada qaybahooda kala duwan waxaana lagu daafuray أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير ardayda wax ka barata markiiska ayaa soo bandhigay qaar ka mid ah waxyaabaha ay barteen عن عمر رضي الله عنه قال قال بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم وبات قطعا ونام واطمأن مع اللزوم في مربيه وجل مثل جلال استحق هذا الاسم قبل إحيائهم كذلك استحق اسم الخالق قبل إنشائهم ذلك بأنه على كل شيء قدير فواجب له الوجود والقدم كذا بقاء الله يشاب بالعدل inkastoo markiiskan shaqeynayay muddo hal sano haddana maamulka iyo macallimiinta gacanta ku haya ayaa muujiyay dadaal badan sida ka muuqata ardayda تقدم إليكم بالشكر لحفاوتكم واشتراككم معنا في هذه المناسبة المباركة وأختصر كلامي نبذة وجيزة في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم وبعد ذي أرجوزة لغبتها حديقة التصريف قد رقحتها من كل فن تجتنى ثماره مطاردا في شارعنا أنار مأمولها مركز كأنصار معلن آذن شالي أيا شرح وجيتك قودة مناسبة أما مناسبة داني وحين أوكم نندون تاهدو إلى هرالك النقضو إلى صدح قيبوك وحاك لا تقو حفلة داني أي أوبون تنتهي سند جوردي معهدك و سند درسدي هل سنة معهد الأنصار waxyaabaha lagu barto waa farabadan yihiin ma soo koobi karno dhamaantood laakiin muddada aan soo bixinay ee halka sano ah bal wixii macallimiinta iyo ardada ay dadaalka ku soo bixinayeen iyo macallimiinta isku duuban in qaybo ka mid ah ayagana aan bandhig ku sameyno ayaan rajaynayaa ayadan haddu ka soo qayb galayaashi iyo culimada hirgelisay markiiskan ayaa ka sheekeyay muhiimadiisa macadkan waxa lagu barto waad garanaysaan xisadooyin waxa lagu bartaa 12 ah 4 maadi iyo 7 diini ah isla markaasi kama baxsan meesha kama marna tasxiixul quraan iyo quraankii tahfiintiisi iyo kama marna maadka al-ansar xisadahaasi waxa ugu badan lagu qaato waa diiniga way maadi waa ku yar yahay markii si loo fiiriyo waa ingiriiska iyo xisaabta iyo kiswahili iyo carabi waxaan dhahnay labada sano ugu horeeyso waa in lagu bartaa 12-kaas maadi oo garanaysaan oo macruuf ah oo ugu horeeya xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ku xiga mustalaxa waxaa ku xiga caaqiidada waxaa ku xiga annaxw wasarf ee ilaah ku roon yahay siira fiqhi tadwaas waxaan dhahnay waa diinta ku saabsan yihiin afarna waa maadi waa english waa sahar u shaqanay iyo xisaab iyo kiswahili iyo carabi waxaan rabnaa iga laftooda inaan ku soo kordhino isla sanadkan dhexdiisa social study iyo science waxaan laga maaro in lagu soo kordhin waan rabnaa labada sano marka laga gudbo ardaygu wuxuu qaadan doonaa shahaadada acdaad ayuu qaadan doonaa ama shahaadiga dugsiga dhexe waxaan rabnaa saddexda sano ugu dambeysa marka lamacad waxa lagu jiray waxaan sheegnay shan sano sheegnay saddexda sano ugu dambeysa ardayga waxaa lagu soo kordhin doonaa maadooyin oo uu ka mid yahay biolojiga kemistriga waxaasna waa lagu soo kordhin doonaa kombyuutarka ardayda ayaa dhanka kale loogu baaqay inay wax bartaan waalidkana lagu booriyay inay ubadkooda ku dadaalaan maxamed baaruud xuseen warbaahinta istaa dadab